وسارد دور مرنت بيها دلك تمرية الشمال لأن يا البيوت كير جل سيد دجان كجوميس الدقمة يجوري يا قبل كسول مسؤولين تو سارد بيها قبل كسول يوضياش يحقرت كديجان كاسي يهوانك أي سود ويا الكاسي وقرنا وحكاها لي سدوا وسارد دور مرنت بيها قبل كسول يقولوا مسؤولين كسعود وسارد دور مرنت بيها نهيوا إلك جوميس جوميس والأولم شيء مركو ربي يمله markii laga galay een baaris badan oo daba dheer een laga sameeyay waxa laga helay eelka guumeys eelka aanu dul taagnahay oo biya maanta oo ay si toos ah u wada cabayaan magaalada iyo dadkii barakacayaasha ahaa labaduba eelkaas waxaan u leenahay een ma sha Allah ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle waa dadaalkii dawladdiina iyo een madaxdiina waxa halkan aan joogno weeyaan guumeys waa eelkii guumeys ee ay qoday hay'ada een asxaaba waxay ku soo wareejisay een wasaaradda horumarinta biyaha taas oo wixii agab ah ee dambe gacanta ku hayn doonta sida dayactirka ceelka ee wixii ka xumaada ee iyo wixii maamula sawirka markuu eegay ceelka kan baahidiisa iyo dadka barakacayaasha ah dad fara badan oo dhorkun gaaro culayskiisa uu arkay buu lagu wareejiyay ceelka kan si uu u noqdo ceel safgareysan oo material maankiisa wuxuu u baahan yahay een ay loogu qabto markaas maantaan wareejeena oo bisha 16 ay tahay ee waraaqaha xeelka tii ay qortay saxaaba iyo tii wasiirkaba la wareegeen ay suduwe la wareeg waraaqaha labada waa ku haatii een tii wasiirka uu soo qoray ee amarka uu ku bixinayay in la soo qoro oo la wareego xeelka duqad degmada yagoori isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka sool runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ceelkan wasaaradda biyuhu ay ka hirgelisay ama laga qoday hay'ad saxaaba qoday guumeys deegaanka guumeys oo sideynu ka warhaynay caan ku ahaa oomane oan biyo lahaan jirin dowladihii kala dambeeyay dalka soo maray aanay suuroobin in loo helo biyo in lagu guuleystay wasaaradda biyaha ay ku guuleysatay iyada oo ay ceelka fulisay hay'adda saxaaba waanu mahadnaqayno farxad weyn bay deegaanka iyo dadkaba u tahay waad ogtihiin oo biyuhu waa nolosha aasaasiga ee daruuriga lagama maarmaanka qaar ka mid ah dadka deegaanka gumeysa degmada yagoori ee gobolka sool ayaa ceelkaasi soo dhaweeyay iyagoo sheegay in baahi ballaaran qabeen inay helaan biyo ku filan biyaha markayna haysanin way oomanayeen aad bay oomanayeen haddeerna biyuhu waa durdur sida durdurka u socdaan waan soo dhaweyna wasaaradda biyaha nimcada noo keentay iskaliga nebiga suuradaha qur-aanka salaada waqtigeeda waxa weeye wakaaladda biyaha way noo soo gurmatay waxay noo keentay biyo markaa nu tagnay annagoo ooman annagoo dayacan annagoo dunyada naga xumaatay bay noo soo gurmadeen biyay noo keeneen waana hagaajeen allaha hagaajo wabarkad cumar axmed urbaanta qaranka jamhuuriyadda somaliland laascanood